shirkan jaraa'idca wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa ogtihiin muddo dheer waxaa la sugayay dalka inay doorasho ka dhacdo ama ugu yaraan laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro in gogoshii oo fidsan extension la aado, gogla fidsan laga soo tegey, tii dhuusama reeb iyo tii magaalada Muqdisho tii laba, ama iyadoo taallo weliba extension la aado. Waxaan u aragnaa nasiib darro aada iyo aada u weyn oo soo wajahday dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay quudaraynayeen in la helo doorasho heshiis lagu yahay oo keenta xasilooni iyo horusocod, laakiin nasiib darro ma muuqato. Waxaan wada ognahay taariikhda dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, weliba dhowrkii sano ugu dambeysay kufkufka ahayd ama ordanka ahayd ee qura isku dhiibka ahayd iyo marxaladihii adkaa ee lasoo marsiiyey. Waxaan wada ognahay marxaladihii ka horreeyey iyo dalkan wixii uu soo maray. Marka in xilligan lagu dhiirado iyadoo la heli karo in laga heshiiyo doorashooyinka, in lagu dhiirado extension, waxaan u aragnaa tallaabo ka leexinaysa qaranku meesha uu ku socday, isla markaasna muujinaysa xukun jacayl iyo kursi isku dhejis. Waxaan wada ognahay madaxweynaha xilligiisa waxay ku asteysneed 8 February, laba bilood iyo 3 maalmood taqriiban ayuu joogaa sharci la'aan madaxweynuhu kursigiisa. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa in extension sharci darro uu sameeyo. Baarlamaanka waqtigiisu waa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa kaliya oo maanta u furay waxa waaye wadahadalkaas iyo gogosha fidsan in laga gaaro heshiis loo dhan yahay oo keena doorasho in lagu aado. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii maanta ma filaynin in waxaanu dhici karaan. Inshaalla dad badan marka ay dhahayeen waxaasaa soo socda, waxay arkayeen inay tahay arrin aan suuragal ahayn, laakiin maanta waa dul taaganna. Laakiin waxaa isweydiin leh xaggee loo socdaa? 4 sano iyo googo ayaa nidaamkaanu ka jira dalka. Jid la xiro, dadkoo la cadaadiyo, xoriyaadkoo la qaado, awooddoo lagu takri falo, intaasaa lagala kulmay. Dadka Soomaaliyeed waxay u dulqaadanayeen 4 sano dhammaan doontay hal sugo. Maxay ku dulqaadanayaan hadda? Arrintaas si cad aan uga soo horjeednaa, waa diidannahay, waa sharci darro. Waxaan u aragnaa ammaanadii loo dhiibtay dowladda oo ay la dhumeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanadan ummadda Soomaaliyeed iska leh, cidna kuma takri fali karto. Marka waxaan leenahay hoggaanka dalka waa ambatay soo noqo, cud ilaa rushdig. Meeshaa ku socoto waa khaldan tahay, dalkaanu waa dal jilcan, ma qaadi karo maanta extension. Waa xaqiiqo. Dhaqaale ahaan uusan u qaadi karin, siyaasad ahaan uusan u qaadi karin, bulsho ahaan uusan u qaadi karin, dhinac walba haddii laga fiirsho uma qaadi karo. Waxaan la soconaa dhaqaalihii dalka waa burburay, hay-adihii mataqaanaa dowladda kulligooda waxay barashar saarayaan ganacsatadii. Sidaasoo kale waxaa barashar la saarayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Marka dulqaadka oo intaas la eg waxaa loo sameynayaa waa qaran jacayl. Annaga marka aan hadlayno uma jeedno qof gaara, qolo uma jeedno, waxaan ka hadlaynaa qarannimada. Shalay xumaanta iyadoo la iska celi karaa laga aamusa. Meeshaad aragteen in dhageysa
maanta ma rabno tiyo kale inaan u laabano. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano, ka hornimaado sharci ku tumashada, wadada laga leexda ee khaldan inaan ka hornimaadaan rabnaa. Codkeenna si dheer u sheegno, ma wadno wax dhibaateynaya qaranka, bal waxaan wadnaa wax toosinaya qaranka. Xaqaan u leenahay, soo hogaaminay, ka soo shaqaynay, haddana diyaara unah. Waxaan u taagannahay oo waqtiga aan u soo jeednana inuusan qofna la dhuuman qaranka iyo masiirka ummadda. Qofkii raba madaxnimo waxaa loo ogol yahay inuu doorasho galo. Waxaa laga hadlaayo waa doorasho xor ah, xalaal ah, loo dhan yahay. Dalkan 30 sano lasoo dhaafay ajnabiya xoola ku bixinay. Madaxda Soomaalida intooda badan intay yimaadaan madax iska noqonayaan waan iska baxayaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah in hadda meel kale lala sii aado. Marka qofkii fursad haysta waxaa la rabaa inuu aado fursad oo madax ku naqan karo oo xalaala oo deganaasho keeni karto. Intaas markaan ka gudbo, caawa waa 12-kii Abriil, waa habeenkii ciidanka militariga. Waxay ahaaday horta anoo ugu hambalyaayo magacayga, magaca saaxbaday, hawsha qaran ee ay hayaan iyo difaaca dalka, sugidda amniga ay ka qayb qaataan, aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro caawa in lagu soo aadiyo in ay berito xil dhibaano ama shacab ay qora afka ka geliyaan oo xoriyadooda ay ku qaadaan, aad iyo aad ugu xunna. Waxaan ognahay fadhiga ugu dambeeyey xil dhibaana laga saaray, baarlamaanka laga joojiyey, waxaana loo adeegsaday ciidamada qalabka sida. Marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waxay ku dhisan yihiin sharci. Waxaa loo dhisay inay ilaaliyaan sharafka iyo amniga iyo madax bannaanida dalka. Marna looguma talagelin in lagu qaado xoriyaadka, in lagu maroqsado xukun. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu amarro khaldan ay bixinaysa iyadoo waqtigeeda uu jiro, waa loo soo dulqaatay. Iyadoo waqtigeeda dhammaaday inay amarro khaldan bixiso oo saraakiisha ciidamada ay u hoggaansamaan, waa dembi aad iyo aad u weyn. Waana qaran dumisnimo ay ka qayb qaadanayaan. Waxayna ka leexanayaan hadafkii wanaagsanaay oo loo aasaasay. Ciidanku waxay ogolaadeen naftooda, waxay ogolaadeen waqtigooda, waxay ogolaadeen dhiiggooda. Waxaana loogu talagalay inay ka hortagaan cadowga Soomaaliyeed. Waxaa la socotiin iyadoo lagu mashquulsan yahay xukunka in lagu boodo qayb ka mid ah, qaybna magaalada Daafaheeda lagu dilaa oo ay ku dhammaanayaan, ay ku dacdarisan yihiin. Marka intaas waxaa sii dheer in la qaybiyey oo loo qaybiyey qayb dhow oo la daneeyo iyo qayb ciidanka ka mid ah. Taasna waxaan u aragnaa burburin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga. Waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ciidanka inay ixtiraamaan sharciga, una hoggaansamaan sharciga, dibna u fiiriyaan waxa loo aasaasay. Waxaan rabaa inaan u gudbo shacabka Soomaalida meel ay joogaan. Annaga marna uguma yeerayno wax qaranka dhibaateynaya dadka, laakiin waxaan ugu yeerayna waa in la ilaaliyaa sharciga. Marka waxaan leenahay dowladdu waxay ka leexatay sharcigeedii, waxay ka leexatay sharcigii, waxay ka gudubtay mandatekeedii, waxay ku fadhidaa sharci darro. Haddana waxa ay sameynayso waa sharci darro. Marka waxaan leenahay dhammaan aan difaacno sharciga, waxaan ku wada joogno waa sharciga. Sharciga in la difaacana waa muqadas, maxaa yeelay jiritaankeena ku xiran. Ummaddu waxa ay ku heshiisa waa inay fulisaa. Marka annagoo heshiiskaas qaran ee ahaa 4 sano madaxweynaha marka la dhaarino, xilligiisu inuu ku dhammaanayo 4 sano, in la ixtiraamo. Waxaa loo ogol yahay inuu ka shaqeeyo hormuud ka noqdo dalka doorasho inay ka dhacdo. Laakiin nasiib darro ma dhicin. Ma rabo inaan aad u dheereeyo hadalkayga, laakiin runtii waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay dareenkaas nala wadaagaan. Maxay ahaato kulligooda ay og yihiin macnaha ay ku fadhido in la ilaaliyo sharciga. Dhibaatada ka imaan karta sharciga in laga gudbo bani aadamku marka khalad oo gale ee laga aamuso
خلط كلا لا لكن ما صحنا دتك الصومالي أيوة أركاي أي أمس نعيان صابت أقوي إنه حقيقة هذا إن لهلو مرحلة كلا جورة ودتك عتكو دي بكران على هل الجرم مدرر one man one vote أما one person one vote تاسس كذا هذا وحل لا يهي تيل وجه شيء حدوك تيم دوج مرشحين هشيس كي كذا عيد وسام الرب يكون يقدم بحمر كذا عيد والسود أوين قايبنا كما هين حان أم وغدا دول دلالة فرب بقى أنت أصلا وحي هان إن لا سهل دور شوينك هذانا وح دعاء يا مانت وح أركيسين مرك آدي هذا وما سنتهين وحان رجينا يا إذا ماذا غلب كسيدا شعبك الصوماليات باش عالمكو إني عدكس لقيستان آدي.